barasaabka gobolka gabiil ayaa kulan degdeg ah maanta la yeeshay guddiga kortaga iyo xakamaynta caabuqa coronavirus ee gobolka gabiil. Kulankaasi ayaa lagu dejinayay qorshayaal cad oo laga hortagi karo caabuqa coronavirus maadaama gobolka gabiil uu yahay gobol ku yaala xad. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen isku duwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha ka howlgala gobolka gabiil ee isbitaalada dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ahmid ahmiyadda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa caabuqa viruskan oo ahmid xawli ugu faafaya caalamka isla markaana laga soo sheegayo inuu soo gaaray wadamada ku yaala bariga Afrika. Haddaba mas-uuliyiintan gobolka gabiil ayaa ka duulaya in la helo qorshayaal saxa oo lagaga hortagayo xakamaynta caabuqan iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay ka taxadiraan caabuqan saameeyey isu socodka caalamka. waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay kulankan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, kuwaasi oo sheegay in la xoojiyo qaababka ugu habboon ee lagaga hortagi karo caabuqan coronavirus. gobolka waxaa ku yaala meesha uu entry point-ka ugu muhiimsan ee Itoobiya aynu xidhiir la leenahay ee Wajaale, kaasoo tiim heegan inoo jooga oo jagareeya ciddii kasoo gelisa xagay Itoobiya. sidaan hawsha u sii xoojin lahayn iyo sidii aynu u wacyigelin lahayn dhammaan bulshada gobolka kale waxqabada loo samayn lahaa baanu maanta halkan gobolka aanu kala tashanaynay. laakiin waxa weeyaan cudurkii dawo maleya, laakiin waxa weeyaan kahortag. markaa kahortagiinan xoojina meelihii waddanka laga soo gelayay iyo in dadkii kii sidii iskaga ilaali lahaayeen oo astaamaha lagaga hortagaya waa cibaado, waa farxalkii, waa sandaarashadii. halkaa laga eegayo axmedana waa sujuudii, waa calaamadii muslimiinta dhan buu muujinayaa. waxaad yar moodaa in adduunka wax la yara tusayo. qof kasta oo Soomaalilandara oo codkayga maqla ama gobolka gabiilay, waxaan usoo jeedinayaa in fariimaha caafimaadka uu qaato, in heegan buuxa la galo, in qolada caafimaadka fadhiuma yaallo, amba cisbitaal joog, amba farmasi hay MCH joog. lama hadlayno fariinta iyadoo halkan kuma eega guddiga kol ka hortaga xanuunkaasi. ilaahay naga haye. qodobka labaadina waa wacyigelin guud ahaan bahda caafimaadka ciddii gacan ku haysa. ka saddexaad waa maamul ahaan ciddii maamula ama tuulo joog ama magaalo weyn joog ama magaalo yar joog, cid kasta oo guud ahaan halkan wixii dowladda gadaal baynu iskaga noqon doonaayo dee waynu isku wada noqonaynaa, hadday tahay dowladaha hoose, dowladda dhexe, tu gobol, iyo ganacsadayaashaba iyo u diyaargarowga iyo inay dadku foojignaan dheeraada la musho, shakigana in la yareeyo iyo inay dadku aada usii kala shakiyin caalamka xanuunkan dee ku faafayo coronaviruska. bal inaynu guddi ahaan guddidii la magacaabay inaynu bal isxog wareysano oo runtii guddi gobola, runtii bahdi caafimaadka ah iyo maamulkii oo isku dhammaystirino gobolka ah inaynu bal wax iska weydiino. runtii xadka ugu ballaadhan ee gobolka inagaala leh Ethiopia, runtii magaalada ganacsiga Wajaale ayaa ugu weyn, iyadana de tiim baa la geeyey, tiimkaasina inu runtii si xilkasnimo lagu shaqeeyaynu doonaynaa. wixii qalaba iyo wixii wasaaraddu hawl ugu talagashayna inaynu dee la diyaariyo, annagu maamul ahaanna inaynu la shaqeyno wixii aynu runtii aynu ku tari karayno oo gacmo wadajirba wax ku qabtaana aynu iswada dee garab taagno ayaynu doonaynaa. run ahaantii kulankani maanta waxa uu markaa dee daaran yahay in guddida heeganka caafimaad ee gobolka ah iyo maamulka gobolku halkan ku wada qaateen. run ahaantii shirarkaasi iyo waxaasina maalin walba iyo waqti walba ku munaasiba inaynu xaaladana la socono, aynu markaa shirar istaba jooga iyo yeelano iyo inaynu runtii kusii talagalno waxyaalaha ma garanaysa hadii aynu doonayno in lagu soo kordhaan inaynu mar walba de iska aynu ka howlgalno. marka runtii aad iyo aad baan runtii dee ugu faraxsannahay inaynu maanta kulankii u horreeyay aynu dee qaadano. waa Jacfur Awle Reri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiilay.